بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كسر دوادا عشر كي لباتن يصدحات برنامج كي جور كي أحكام تيسا جور شو قويس كا ليبان تقويس كا فرحات تقويس كا فايدوين كي جور كا انت بعوجهد ليني أن وحن كسو جرني حقوق دي لبضا إسقابة غارهان حقوق دي زوجة دا أيان بلوني حقا كوبادا إلا دا هاي وحن نريوا مهركا مهركي أيان محاضرة دي هرا كسو فافاهنو كسو كالادقنا غيبا كميدا أساقي أيان ولي كسي سعنا مسألة مهمة أيان عشر كينا كبلابينا مسألة دا سي وحوية هدينين كي حاس كيسا ومهر أسيو شي معينة عين هدي ومهر أسيو مثلا قري أيو سيي أما قاري أيو سيي أما ناف حولة أيو سيي وحبو وحلا أركي أيو سيي شايقي انتي وسنقعان تأوغلين قبادي اسكالهات وشايقي دنطو ماشا كبحو أما قرية دمي موالا لوريقي عدكلا لوريقتي أما قاري باباي أما حوله وحي وادنتين هدي سيداسي أي دعضوه محا حقوم كوياي مهركي عين تأها أو يعني الشيء اللي أركيه قريجان قاريجان حولها نافف كان ويري ماشي كبحان هدي سيدا أي دعضه ودور مادو إن وحاسي أي قعان تنينك كبحان أساق أي سبب نغضي زوجكو أما حق الله اللوغي مدل بداس جاربا حقوم كي وحو أقور يا قبادي إني قادته مهر المثل يعني قبدها أياد اللمتك أه meherka lagu guuriyo ayay u wareegaysaa xoolahaasi meeshay ka baxeen hadii ayada xageeda uu sababku ka yimaado ayada talfisay xoolahi oo u sabab noqoto inay dhintaan neefki iyo guriga wuxuu ahaaba markaasna waxa weey qof wixeedii qaadatay lama noqonaysa waxda meesho ma yaalaan hadii laakiin nin kale oo ka baxsan ayada oo ajnabi ah oo asaga iyo ayada midna ahayn qof kale oo ajnabi ah gacan saddexaadihi haddii ay sabab u noqoto xoolahani ama wixii caynta meherka loo siiyay inay baabaan lama maada u banaan inay meherkii yacni ninkaas u raadsato ninkaas kale inay u raadsato asaga ay ka qaadato iyo in ay ka qaadato ninka meherul mathal inay ka qaadato zawjka labadaas ayay xaq u leedahay waayahay masaladaas waa xukumkeed wasaas masalada ku xigta waxa weeye gabadhii nin ayaa wuxuu guursaday gabar uu deyn ku lahaa xoolo ayuu deyn ugu lahaa hanti badan uu ku lahaa hanti deyla intee rato noqto ku lahaa gabadhii markii uu guursanayay ayay waxay ku heshiyeen in meherkeedu uu noqdo deyntaas uu ku leeyahay deyntaas uu ku leeyahay inuu meher uga dhigo ayay ku heshiyeen ma ansaxaysa nacam waa ansaxaysa deyntaas lagu leeyahay meher waa u noqon kartaa oo ay leedahay deyntaas aa igu lahaad meherka iga dhig haa waa ay ansaxaysa hadda waxaan ka hadlaynaa meherkii oo noqda manfaco yacni awal cayn iyo shay ayuu ahaa laakiin maanta wax qabad waxtar manfacada waxa weeye mathalan inuu yidhaa meher waxaan kuu siiyey in aan maaragtay qur-aanka ku baro ama meher waxaan kuu siiyey gurigaygaas inaad guri yacnii inaad gurigaas bil deganaatid ama sanad aad deganaatid ama meher waxaan kuu siiyey inaan shaqo noocaasa kuu qabto beerta kuu falo ama guri aan kuu dhiso yacnii dhismahaas guri iyadu ay leedahay u socdo shaqa inaan noqdo qofkii gacantiisa ku dhisay oo shaqada qabanayo meeshaad mushaariga sii laheed aniga maaragtay xooggaygaas u qaado meher yacnii shaqooyinka noocaas ah oo la qabanayo meher waa laga dhigi karaa yacnii kullu camalin yusta'jaru calayhi ka tacliimi qur'aanin wa khiyaatatin wa khidmatin wa binaa'in yajuusu jacluhu sadaaqa kamaa yajuusu jacluhu thamana camal kasta iyo shaqo kastaoo la isku kiraysto oo qof loo soo kiraysto sidii qur-aankii oo la isbaro dhar oo la isu tolo adeeg la isu qabto dhisme waxyaalahaasoo dhan meher waa noqon karan sidii lacagba looga dhigi karo qof aa wax ka gadanaysay
aad ugu bedeli kartid baaci waayahay aan waxa lamida an yajcala manaafica daarihi wadaab aw daabatihi sanatan sadaqa lizawjati inuu yiraahdo gurigaygaas hal sano kiradiisa qaado adigu ha ama gaarigaygaas hal sano ama hal bil lacagta kasoo baxdu soo saaro qaado mehertaasan kaaga dhigin yiraahdo maadaama aan niri qur-aanka waxaa laga dhigi karaa bariddiisa meher qur-aanka ayada oo uu baruu meher uga dhigi karaa ayada hadduu qur-aanka barahayo meher waa uga dhigi karaa laakiin gabadhii ka waran hadday tiraahdo aniga ilmahayga qur-aanka inaa ii bartid ama juzca ma ii bartid ama qur-aanka marka la barayo shuruud u leeyahay inta si qaabka la isku barayo waa u tageynaa hadday marka ilmahayga inaad qur-aanka ii bartid aan meher kaaga dhiga haddii ay tiraa ka war ma ansaxaysaa waa laba maado haddii ilmaha aabahood nool yahay isagaa biilkii lagu leeyay sooma iyada waxba laguma leh ama ha kala tageen ama ha wada joogeen haddii ilmaha aabahood nool yahay ilmaha baritaanka qur-aanka uu u baraayo meher ma noqon karaan laakiin haddii aan ilmahan cid kaloo u nool la arag ee biilkooda iyo mas-uuliyadooda hooyo uu ku soo aruuro hooyo ay lagu leeyaho cid kaloo ilmahan u taagan aan la arago u nool waa ay dhihi kartaa meherkii aad isii laheyd ilmaha oo aad qur-aanka ii barta iiga dhig ha maxaa yeele markaan mas-uuliyad iyada lagu leeyahay ay meherkii ka dhigatay laakiin markii ilmaha qarashkooda iyo qur-aan baridooda iyo xuquuqdooda aabbaa lagu lahaa marka xuquuq qof kale lagu leeyahay iyada meher looma sii karo markaas taas ma ansaxayso qur-aanka haddaba marka la barayo iyadii inay tiraa qur-aanka intaas ibar ama ilmaha ii bar waa ogaanay qur-aan marka la barayo laba shardi ayaa shardi ah laba shardiya la raba shardiga koowaad waxa weeye alcilmu bilmashruuti tacliimuhu qur-aanka la isbarayo waa in la ogyahay inta uu yahay inta uu yahay waa in la ogyahay laba maadaana lagu ogaan karaa tan koowaad waxa weeye bayaanu lqadri aladii yucallimuhu inta uu barayo waa in la caddeeya oo kow waa in qur-aanka dhan ama la yidhaahdo ama subac qur-aan ah ama qaybta dambe maalan juzcamo ama yani ama saddex juuz toban juuz oo la sheegay waa in la caddeeya qaybta maalan saas waa lagu ogaan karaa waxaa kaloo lagu ogaan karaa attaqdiiru bizamaan yacni waqti in lagu qadaro oo maalan ba la yidhaahdo bian yusdiqahaa tacliima alqur'aani shahran wayucallimahaa fiihi maa shaa'at inuu hal bil qur-aan baro qaybta waxa lagu og karaa waxa weye hal bil inuu qur-aan baro halkaas bilna wuxuu barayaa wixii iyadu ay doonto intii ay doonto uu barayaa labadaas maadaba marka marna waqtigiiyaa la aado waxaa la yidhi hal bili qur-aanka ibaray tiri marna waxaa la aaday qadarkii qur-aanka ahayo hal juz qur-aanka oo dhan hal subac waxbaa oo saasa lagu ogaado waa shardiga koowaad yacni alcilmu bilmashruuti tacliimuhu shardiga labaad waxa weeye an yakuuna almacquudu calaa tacliimihi qadran fii tacliimihi kulfa waa in waxa la isbarayaahi ay yihiin wax oo yani shaqo noqon karo dhibaato iyo yani culays keenaya yani howl wax noqon kara maalan ba haddii laakiin ay tiraahdo ibar maalan ba uma nadara oo kale haddii uu barayo meher ugama dhigi karo ugama dhigi karo weliba culimmada qayb ka mid waxay yidhahaan waa inay gaarayaan maalan ba aqsari suuratin fi lqur-aan si icjaazkii wuxuu kusoo xasilayay yani suuradda qur-aanka ugu gaaban oo kale ina acdaynaa oo kale waa inuu dhan yahay waxa uu baraya ina acdaynaa oo kale waa inuu dhan yahay waxa uu baraya qayb yidhahan laakiin hal kelima uma nadar oo kale haddii uu yira waa ku baraya meher ma noqonaysa lale waa yartahay yani shaqo badan uma baahna waa hal mar uleeyahay iyadana ka daba dhahaysaa bis waana qofkii waa baranaya uma nadara ku celceliya wax shaqo culus ma gelin qofkaas shaqo wax noqon karaa la rabaa yacni qur-aan inaysan ahayn laga hadli maayo laakiin hawl badan hawl wax u baahan oo meher loo qaadan karaa laga hadlaya laakiin hadda uma nadara hal marayba ku baranaysaa waxaa daliil u ah marka maalanba in oo meherka qur-aan laga dhigan karo qur-aan barasho nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa gabari u timid markaase waxay tiri rasuulka ilaahay naftaydan kuu hibeeyey ee iguurso ayay tiri
markaas ayaa nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam maa lii fi nisaa'i min xaaja, had dumarka xaaje kama liho, yacni hadda guur diyaaru ma ahi. Markaasaa nin asxaabtiisa ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam ag jooga wuxuu yiri zawijniihaa, rasuulka ilaahayow ii guuri, rasuulka allow ii guuri gabadhan maadaama adu addan ka lahayn. Markaas ayaa nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam actihaa thawba, marasii. Markaasuu yiri laa ajid, ma helayo. Nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam actihaa walow khaataman min xadiid, war wax sii hadday rabtaba ha ahaata faraatiga oo qalinka ah ha ahaatee wax sii. Markaas ayaa ninkii wuxuu sheegay inuusan waxba heli karin xataa. Markaasaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam maa macaka min alqur'aan, qur-aanka maxaa ka taqaanaa? Markaasuu yiri kadaa wakadaa, intaas iyo intaas. Markaasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam faqad zawajtukahaa bimaa macaka min alqur'aan, inta aad taqaanid ee qur-aana ayaan kuugu guuriyey. Marka Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkan warinaya, waxayna qaarkood ku baabaysanayaanba meherka inuu qur-aan noqon kara iyo title ama ciwaan uga dhiganaya. Marka shuruuddaasuu leeyahay qur-aanka, qur-aan baris meherka waa laga dhigi karaa, laakiin haddii ay kala tagaan inta uusan barin qur-aankaas, hawshu waxay isku bedelaysaa in mehru mathal iyo hawl kale la aado. Intuusan qur-aankii barin meherka, hadday kala tagaan, ninkii ajnabigu ka noqdo asagii qur-aanka sii bar lama leh, shuruud iyo hawlo badana loo baahan yahay, mehru mathala la aadaya. Hadda waxaan ka hadlaynaa masale aad iyo aad u muhiima oo dadku inay ogaadaan ay muhiim tahay, dad badanna ay sameeyaan. Masaladan waxa weeye, ninkii iyo weligii iyo zawjadiiba hadday rashiido tahay ayaa waxay isku raaceen meher, meher ayay ku heshiiyeen. Hoos hoos waxay mathalan bay yiraahdeen meherka gabadhu waa $500 ay yiraan, tusaale $500. Laakiin dadka waxaan u sheegaynaa si gabadha aan u muujino qiimaheeda iyo qaalinimadkeeda, $10,000 u sheegaynaa. $500 meher noo ah aan isku ognahay, laakiin $10,000 sheegaynaa si gabadha wax weyn loogu bixiyo loo ogaato. Maxaa meher noqonaya? Marka markii oo dadka meherkii la ridayay oo meeshii babliga ahayd gabadhii lagu guurinayay, $10,000 ayaa lagu guuriyey, laakiin heshiiska hoose wuxuu ahaa oo qarsoon $500. Falmadhabu wujuubu maa cuqida bihi awala, meherku wuxuu ku dhacay, guurku wuxuu ku dhacay aa meher noqonaya, tobankii ayaa noqonaysa. Waayahay haddii ka waran gabadha aabaheed ayaaba ninkan ku soo nikaaxiyey, $500 ayuu kula soo nikaaxiyo, wuxuu yiri waa adda gabadhiida kuu guurinaa, $500 meher uga dhigin. Laakiin waaba usoo meheriyaba iyo shuhuud iyo inta la keenaa, $500 lagu soo meheriyey. Laakiin waxaa la yidhi hadhow xafladda marka la isku imaanayo, meher labaadan samaynaynaa, ho aan dadka uga dhigaynaa meherkii caadiga ahaa, nikaax cusub aan ridaynaa, $10,000 u sheegaynaa dadka. Markaasaa $10,000 halkaas looga nikaaxiyey. Maxaa meher ah? $500 oo hore oo lagu soo meheriyey ayaa meher ah. Marka markastaba midda guurku ku dhacay taas ayaa muhiima, waxa dadka la ogeysiiyey iyo waxa laga qariyay midkoodna waxba muhiimad ma leh. Taas ayaa muhiim. Waayahay masalada ku xigta waxa weeye, meherka in la dedejiyo iyo in la dibdhiga labaduba waa banaanta. Tacjiilaa lagu samayn karaa oo meherka waxaa lagu heshiin karaa hadda in la dhiibo xaalo inuu nuyo. Horta meherku dayn waa noqon karaa, caynna waa noqon karaa. Caynna noqon karaa mathalan gurigaan aad meherka kuusii, gaarigaan aan kuusii dhigata, daynna waa la noqon karaa. Deyshana waqti in loo yeela la shardiyaa, waxaa la dhihi karaa intaas $1,000 ama kugu meherisa mathalanba oo igu dib aan ka dhiibayo oo kale. Waqti laakiin waa in la qabto. Tacjiil marka oo hadda la sii dhiibana waa ku ansaxayaa, in oo la dib dhigana waa ansaxaysaa. Laakiin waxaa fiican aan niri ninku xaaska inuusan u galmoon aa fiican ilaa uu wax uun siiyo uu siiyo. Haddii uu yahay tacjiil oo lagu heshiiyey hadda in la dhiibana, oo waqtigiisii la joogo, waqtigii la dhiibi lahaa yacni lagu heshiiyey hore in loo bixiyana, gabadha xataa xaqay u leedahay inay isku diida ninka ilaa uu gacanta ugu shubo. Waa haddii uu yahay xaalo oo lagu heshiiyey hadda in la dhiibo. Laakiin haddii uu dayn ahaa iskuma diidi karto.
مثلاً هذا كحكته وحوي مهركم محوك السجن هذا مهركم مرمرنا إنه دعوة ماشة كبحه أما قاركيس دعوة أدعى كرتها مرنا وحوي وآمنة لجي إنه دعوة لما ما أدى مهركم السجن هذا ما أدى كوبادو كسجن هذا وحوي ننكي هدي وقبل وقل موضه مهر كيدو أنا ما يستيران عيلات مهر كيدو أنا ما يستيران عيلات هدي ولبدو دم بتكود دنتنا مهر كيدو أو بحيلات يي سو استعبنا أو إسكو قلمانة مهر كيدو أنا ما يستيران عيلات أنت لبدا عصا مهر كوكو واجب أو ما يستيران هدي كلا مهر كو إنه دعه أما قايب دعه ده ولا جماعة من هن توصله مثلا ب هدي قبل دي السجن تابن أي إسفران مهر كي كلا برا يلا نيسا ها سيد القرآن كوشاجة مركب لبعض اسم هذا أيام مهر كو كل عيا كل سجنان يا هدي لكن أيقون استعبان أي إسفران مهر كي بركيس أي جبر ويا لنا يسا وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم قبل هدي أفرتان أنت أدنى تعبان وأقل من كهر أو أدنى مهر أمك عودان وحيليهن فنصف ما فرضتم وحا أمك عودين بركت أي ليهين وإيهي ومسالة ده السيداس هذا وحان برانا إنا دور تيارا وحان صغنيري قبادا دا وحا إلاده مهر المثل قبادا أياد اللامتك أه مهر كودو كالي أيلاد ومر مهر كي لشيغي وحكا سين نغضين مهر المثل محوية مهر المثل وحوية وهو المال الذي يطلب في الزواج لمثل هذه الزوجة عادة يعني قبرنا أنا وكله هنتي ده اللي قد طلبه عادة هن ديجان كأيك زوجة يرير كده وحي قبرنا هاللوجة جورسده على رمهر المثل قبرنا هس وشيء قدونا قبرنا يهين مهر المثل كمركو على فيرنا يا قبرنا قبرنا كو هري رئيسان أيضا أودو مثلا به ولا شيء ولا له تكو هاي أباء ولا له تكو أباء قبرنا هي أي إددا أو أحد كوي ماركتي دوين كيت قبل هاس على فيرنا يا قبل هاس مارك مهر كا لغو جور سكرة إن تودا بدن وماشى صدق الله قالها أيال ربع هذا نوح على ربع قبل هاس إن يهين قبل ها أيادا لسنا لأن عيب بدن كلاسنا نو وحال ربع قبل ها كلاسنا مثلا ب حاجة داء دي وحلو جور سكرة قبل ها إسكو داء يهين إسكو عقل يهين إسكو قروح يهين إسكو هنتي يهين isku dhowr salaanta yihiin isku diinka yihiin isku alla ka cabsiga yihiin isku aqoonta yihiin bikaara haday bikaaranimada ay la fiirinaati ku bikaaradaha garoobkiina ay isku xugum yihiin iyo wax kasto ay ku kala duumaan gabdhaha dalabkood gabdhihi iska gamid ah ayaa la fiirinaya deegaankaas wixii lagu guursado hadii marka gabdha ayada la dhashay iyo kuwi qaraabadeeda ha kuwi eedooyinkeed iyo kuwi eedada u ahaad yahay la waayo waxa la fiirinaya markaas dadka gabdhihii kale xagga hooyadeed oo midalan ba hooyadeed iyo ayaydeed iyo habaryarteed iyo maaragtay gabdhihii ay ayadu habaryarta u ahaad iyo kuwaas waxa lagu guursaday la fiirinaya deegaanka looga guursaday hadii kuwaasina la waayo waxa la fiirinaya magaalada ay joogto deegaanka ka soo jeedo gabdhaha ajnabiga ka ah ayada ee aan qaraabadeeda ahayn waxa looga guursada la fiirinaya taas mahru masal markasta leeyahay mahru masalka waxa uu daliil ah xadiidkii horena u soo marnay abdullahi bin mas'ud allah ka raal noqday markii la weydiyay gabadhii ninku ka dhintay inta guursada soo u galmoon waatan soo niray hada dhimashada mahrku waa ku sugnada asagoon u galmoon gabadhii uu ninku ka dhintay markii abdullah ibn mas'ud loo keenay waati uu yiri gabadhan lahaa mithlu sadaqi nisaaha ayada dumarkeeda meherkoodo kala ay leedahay la waksa wala shatat ay wax nusqaan ah iyo wax maaragtay ziyada ah minna ma jirto ninkeedii waa guursaday asagoon u galmoon meherna aan u magacaabin u dhintay gabadhaas markii waxay leedahay mehru masal wa alayha al'idda iddana waa lagu leeyahay oo afar bilood iyo 10kii habeen ayaa asayid qaadaysa wala hal miiraathu dhalna waleedahay waati aan soo marnay nin asxaabiga markaas intay istaaga u yiri qada rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam fi barwa bint waashiq
امرأة منا مثل الذي قضيت نبي عليه الصلاة والسلام قبل بروع بنت واشغل له شري أنا جانا جمد كهات سيدا أتكو حكم مسي مسألة أنا وقلا وكو حكمي عبد الله بن مسعود وآد وفرح حكم كاسم داب حكم كرسول عليه الصلاة والسلام ووافقي مهر مثل كهذا ما حكيني كرا وحيلا فرب بدنا مهر مثل كيني كرا مهر مثل كحيلا كيني كرا وح كم ده إن لبدي إسقبي أي مهر كيب إسكو خلافان مجعابي دي سي ninku wuxuu leeyahay hay meher kuma magacaabin ayana waxa leedahay waa in magacowdo aan ama asaga la waa ku magacaabo ayana waxa leeyahay waxba iimaada magacaabin ama waxa isku khilaafeen meherka inta la akaayo $1,000 aan ku sheegay iyo maya 2,000 ii sheegtay yaani waxa isku qabsadeen meherka wuxuu u ahaa qadarkiisi ama magacaabidiisi ama meherkiisa wuxuu noqdaba waaba talfay أمام ماركتي مهركي أي أوح ونقضي يعني وحان حلال أهين وحيلا فربضا مسا إيش أصولا نوع رتوه نقطة مهركو هدي ونقضو مهر مثلا لو قوره هذا مسألة دا كوحي كتاقو عن كهد لكرنا كهد لنا وحوي حكم العفو على الصداق مهركا قبضو مع فكرتا قبضو مهر كيدا نينك ما أوع فكرتا سيدا ركبتها كنت ماندو ظروفتو ما سوى قصب إن مهر كذا غاضت وأعف فكرته إلى هين القرآن الكريم كوكوشا جاي إله سبحانه وتعالى وحي القرآن كولاي هي وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فالنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير إلهي وحو له قبره هداد فرتان انت آدنا تابن كهر أدين كون أقل من هداد فرتان آدنا مهر أمك عودان مهر كا أمك عودان بركيس أي ليهن ها بركيس أي ليهن وأي هاي إلا أن يعفونا هدي قبره أيسان إسكا عفينو بركاس أيسا إدين دين أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح أما كان قوركو قعنتي سأكوشر أوسان عفينو ننكي أوسان بركي انت أعفي مهر كي ولا ما يسترانسين marka gabdhii haday saacafina ilaahay yiri macnaa hada waa cafi karaan marka meherkii maadaama bar ay yeesheen barkaas kalana waa iska cafi karaan maadaama ninku uu soo waxba gabadha taaban waxba uga raaxaysan aan hada meherkii oo dhana waa cafi karaan ha meherkii oo dhana waa cafi karaan ninku waa u cafi karaa ho waa u wada dhameystiri kara gabadha wada si kara kulliis yusuf u galmoon ilaahayna wuxuu leeyahay inaa iscafisaan ayaa taqwada iyo la cabsiga u dhaw وناجى إذا دحيا لنا هحل ما مننا أو وحوي ضد إسلا صور نقماتهين ضد إس رئيستاتهين يعني جور على غقوني إذا دحمرت إلى هنا وح أسمين سان وأجي هاي هدي أدوانا كوا ضد غنتان يهدا إسحو ما يسان لبضة بق مركب جبرو مهر كذا وع فكرته لكن أيدا عفكرته فكرته أبه إذا عن فكرين نين كذا عن فكرين هو يدا إذا عن فكرين جبرنا فور مهر كيان كوا عفنا عد كلا دي كرين نين كنا هدو أدي ده مهر كذا أيضا أيد وعفن آخره والله قبصنا يا دم بيكون دعيا قف حول إسلام يدعى أيون نخونا يا مثلا هذا كل حكتون كهذا لأنه حوية حكم الخلع على الصداق قبله مثلا ب هدينين كان يكون دبتوت أين دون إس أنا إسكفرته مهر كادي ما دحفر شم ما كان ليك كرتها وما ليك كرتها هنتي داس أنكو سينا يا إسك كيفر مهر كيجان كو عفنا يا إسك كيفر ها مهر كيجان كو عفنا ما دحفر شد ووح قرآن كنا واش يا جاي aan ama hanti kala han noqoto ama ma aragtay yacni han noqoto meherkii gabadhu hadii ay ninkaas ay sa dhaqan ka rabin inay la noolaato ay sa doonayno dhibsato asagina uu doonayo inuu la noolaado waa ay ka qaada waa si karta hanti si ay madaxeed uga qaadato ilaahi subhanahu wa ta'ala markaas wuxuu leeyahay wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a إلا أن يخافا ألا يقيم حدود الله فإن خفتم ألا يقيم حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به إلهي وحو لي هاي إذين مبنانا حلالنا إذين ما أهن إن آد قبله كقادتان وحي آد سيسان يعني وح كمدة شيئا وحبا كما قادة كرتان مهر كي أم قعودهن حبت كما عشي كرتان هدي أيسان لبدا إسغوا كعبسان إني حدود لا إما وايان oo ay xuquuqda isku lahayn ilaali waayeen hadii marka dadka qaraabada ahow iyo dadkii madax masuulka ka ahaa reerkan oo awliyada ahaa
oo yacni awliyaa ulumuur dadkii waalidiintii iyo qaraabadii oo ciddii dadkii madaxdooda ahaa haddaad ka cabsataan labadan qof inay xuquuqdii lagu lahaa ayse oofinayn oo xuduuddii alle ay jabinayaan falaa junaaxa calayhimaa fiima ftadat bih labadan isqabaahi kuma dambaabayaan wixii gabadhu ay isku furato haddii meherkeedii ay ninka madax furasho u siido ninku inuu qaato kuma dambaabayo gabadhuna inay maaragtay yacni siido kuma dambaabayso marka meherka waa dhihi kartaa meherkayga qaadee hal mar iska keefur faa'iidada ay gaaraysaahina waxa weeye gabadhaas ninku hadduu xataa hal dalaaqa ku furo ma soo cosho karo rajactu iyo waxaas ma ansaxayaan dadka qaybaa inta gabdhihii furaan oo ku furaan madax furasho hanti ka qaataan ama meherkeeda ku xujeeyaan uu hadhow haddana wuxuu leeyahay waa soo ceshaday ma ansaxayso soo ceshaso ma ansaxayso marba haddaad dalqadihii ka gadatay soo ceshi dambe waa dhammaaday waxaa u daliila masaladan xadiidkii saxiixa ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u timid gabadhii thaabit binu qays asxaabigii la dhihi jiray uu qabay markaas ayay waxay tiri yaa rasuulallah laa wallaahi maa actibu calaa thaabitin diinan walaa khuluqan ilaahay baan ku dhaartay thaabit anigu kuma eedaynayo wax kagama sheegaya akhlaaq xumi iyo dhaqan diineed midna wax kuma sheegayn diin xumi walaakin akrahu lkufra fi lislaam islaamka dhexdiisa ayaan waxaan dhibsanayaa inaan nicmadii ilaahay inkiro oo ninkayga aan ku xadgudbo oo aan la noolaado anigoon xuquuqdiisa kasoo baxaynoon rabinoo dhibsanaya markaasaa nebigu wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam ataruddiina ilayhi xadiiqatahu beertiisii uu meherka kuu siiyey mau celinaysaa markaasay tiri haa markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u yeeray wuxuuna yiri qaado beertaada waana uu furay gabadhaas jamiilo bintu cabdillaahi bin ubay binu salool a leera magaceeda marka riwaayo kale waxay leedahay akrahu an acsaa rabbii an acsiya rabbii waxaan dhibsanayaa inaan rabbigayga caasiyo wa balaganii waxayna leedahay bii min aljamaali maa taraa wa thaabitun rajulun damim rasuulka ilaahay anigu waa aragtaa quruxda iga muuqata ninkayguna waa foolxun yahay riwaayo kale waxay leedahay gabadhaas macnaha culammada qaybaa magac kale ku sheegayda xabiiba bintu sahl dhahaysay oo thaabit u qabee wuxuuna ahaa nin xoogaa foolxumo lagu eedeeyo waxay leedahay yaa rasuulallah wallaahi lowlaa makhaafatu llaahi idaa dakhala calaya labasaqtu fii wajhi rasuulka ilaahayow haddii aanan alla ka baqayn markuu ii soo galaan wejiga uga candhuufi lahaa markaasaa nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam beertiisa ma u celinaysaa haa hay tiri waa u celiyay nebiguna waa kala geeyey riwaayo kale aqbil ilxadiiqa wadalliqha tatliiqa tatliiqa wuxuu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam beertaada aqbal hal dalqana ku fur saasuu yiri marka gabadhaas ma soo cesho karo ninkaasi masalada hadda aan ka hadlayna waxa weye wax leera mutca mutcada laba mutca jirta mutca oo guura mutcada guurka ahi ma banaana shiicada iyo waxyaalahaas ku dhaqma mana ansaxaysa diinta islaamku madaahibta islaamku isku raacsan yihiin inay xaaraam tahay mutcada guurka la yiraahdo ku meel gaarka waqtiga yar gabadhii la qabayo laakiin mutcadani waxa weeye waa mutco kale oo gabadhii meherkii iyadoo la siiyey haddii la furo haddana loogu darayo waxyaalo kale oo hanti dheeraadahoo laagtiriya waxyaala saas soomaalidu qayb yirahaan marka waa oon hanti la rabo gabadhii maadaaba la furay oo xanuun uu hayo iyo faaruqtan reerkeeda ay faaruqday xoogaa inay sacabka loogu rido ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay hadday ninka iyo naagta isku fahmaan inta ay tahay waxa weeye waa caadi hadday isku fahminna qaadiga ayaa faragelinaya ayaa oo u qoondaynaya waxa ay tahay meherkana waa ka yaraanaysa mutcadu markasta marka gabadhii laba maaday yeelataa mararka ay mutco yeelanaysa waxa weye xoogaagaas meherkii ka dheeraadka la siinayo gabadhii haddii ninku furo isagoo u galmooday waxa weeye meherka waa loogu darayaa mutcada waxaa kaloo mutco ay leedahay oo xoogaagaas la siinayaa gabadhii haddii ninku furo isagoon taaban meherna aanba u magacaabin markii hore meher ma yeelanaysa gabadhaas laakiin mutcay leedahay waxaana u daliilay ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka kariimka hadalkii uu ku yiri laa junaaxa calaykum in dallaqtum nisaaa maa lam tamassuuhunna aw tafriduu lahunna fariida
wax dambi kuma dhacaysan dumarka hadii aad furtaan oo kala tagtaan inta aadnan taaban ama aadnan meher u magacaabin maxaa la rabaa marka wamatticuuhunna yacni mutca siiya xoolahaas mutcada leeraa siiya gabadhii ayadoon meherna loo magacaabin lana taabin haddii la furo meher ma leh laakiin mutca la siinaya waxuun faraha inay ku qabsato xanuunka furriinka say u halmaanto marka waa kala duwan yihiin calal muusici qadaruhu wa calal muqtiri qadaruhu qofka oo maaragtay hodanka ah waxhaystana intuu awooda laga qaadayaa kan kaloo faqiirkaana intii uu awoodo laga qaadaya mataacan bilmacruufi xaqan calalmuxsina ilaahay leeyahay aayad kalena ilaahay wuxuu ku leeyahay walilmutallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan calalmutaqiin gabdhihii la furay waxay leeyihiin mataac iyo mutcay leeyihin waa intaas mutcada marka meherka ma gaarayso laakiin hadday labadooda isku waafaqaan waa alxamdulilah hadday isku waafaqi waayaanna qaadiga ayaa magacaabaya waxaana dheri mutcada waxaa loo magacaabay gabadha qalbigeeda ayaa la kabayaa maadaama guurkii ka burburay oo ay naxsan tahay si oo gurigeedii furriinkaas qalbigeeda loo kabo ayaa la siinayaa iyadoo meher la siiyey ama iyadoon meher la siin labadaba marka casharkeena intaasaan kusoo koobayna wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.